bismiillaahi raxmaani raxiim habeen wanaagsan daawadayaal ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka h b n qodobadaaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey duqeymaha iyo dagaalka khaza ayaan barnaamijkan idinkugu haynaa dagaalyahanka guurtooyinka al khasam ee ururka xamaas ayaa duqaymo goordhaweyto caawa waxay ku qaadeen magaalooyin ku yaalla israa-el hay-adaha qaramada midoobena waxa ay ka dayrinayaan xaaladda binaadagtinimo ee khaza waxaana ay sheegayaan inay dhici karto masiibo culus maraykanka oo ciidamo hor leh u soo diraya bariga dhexe xilli xiisadda gobolku ay kacsan tahay isla markaas laga cabsi qabo in dagaalka khaza uu faafo dagaalyahanka xisbullah oo ka hadlay taageerada u hayaan xamaas ra-isul wasaaraha etoobiya oo ka hadlay damaca dalkiisa ee ku aadan dekedaha sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa sbain oo diyaarinaysa qorshe shir caalami ah oo looga hadlayo halka laba dowladood oo falastiin iyo israa'iil yeeshaan oo la qabanayo barnaamijkan oo faah-faahsan iyo qodobo kale ayaan caawa eegi doonnaa soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaalada ee safari rimit oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka u k سي اضو هشوفا فا هندرا لا ونا اديك ستو اديك سفاري ريمت بوكو ويب سايت كا شركتا www.safarishimit.com محمد عدي وبرامج كسكسو دوي ايا قاتك كوشرا محمد عاو وركب هاو غوى وي كرب كمليتيري يا حماس اه الغسام لو يغانو ايا برتي ستلغرام كاوها او كوكوري ان اي غنتالا لبك سدن مجالا تلبيب iyagoo uga jawaabaya xasuuqa ysahyunida waxa ay ku sheegeen ay ka geesanayso e magaalada kasa ee ka dhankaa dadka rayidka bayaankan ayaa waxa uu soo baxayaa iyadoo israa'eil ay qaadayso duqayn cusub oo ka dhana magaalada kasa oo ay ku beegsanayso e meelo badan saacadihii la soo dhaafay o ay ku burburisay guryo ay dadka rayidka leeyihiin mas-uulka ugu sarreeya qaramada midoobey arimaha bini aadnimada ayaa sheegaya in caalamka uu ku guul darraystay in uu howlaha bini aadamnimo fuliyo martin grits ayaa ku qoray bartiisa x ee horey loo oran jiray twitterka wuxuuna hoosta ka xariiqay in labaatankii maarmood ee la soo dhaafay duqaynta ay israa'iil u geysanaysa ghaza in ay ka sii darayso oo deegaanno ay ahayd in ay noqdaan kuwo ammaana ay xataa duqaynta gaarayso waxaa sidoo kale uu sheegay in wax gargaara inay deegaankaasi gaareen maxamed zaaquud oo ah ninka mas-uulka ka ah isbitaalka khaza ayaa waxa uu sheegayaa in xaaladdu ay noqonayso mid aada iyo aad u adag marka ay timaado buu leeyahay daaweynta dadka falastiiniyiinta ee ku dhaawacmay magaalada haza in ka badan laba boqol oo qof oo dhaawaca ayaa maanta la dhigay isbitaallada iyadoo tirada dadka اسبتالا دا جوغا اي نباتد و اهيسانا اي آد او بدان ايو اي او شاقي ورباهين تا اصوغا قصوغان خان يونس اي قطع الله كوفر تغزا عافماتك نظامك عافماتك اي غزا اي وحال شاقي اي انو دموانبا هو حول نقونا يو مركا لغا قد بو ان اسبتالا دا اي ولي فرينيين حسا اها تي مجر تو اي ان اي وحقر غارة يحولها waxa uu ku sheegayo e afhayeenka ee golaha e ammaanka qaranka ee dalka maraykanka john kirby ee la xidhiira in e weli lala yaaban yahay hadalka ka soo yeeraya madaxweynaha joe biden oo uu ka sheegay aqalka cad ee maraykanka in uunan aaminsanayn dhibaatada gaaraysa dadka rayadka ee haza ku sugan وحاو شاقي دادك لنتي اي قاريا كون يسد هذا بقول اي عرورة اي كون لنتي دقين تحق قزا انو لما دحوينا عمريكا كامل سنين فساعة تي دور الصحفي ايا سؤالك كيني هذا الكأو مدحوينها جيدي أفايانك أيا وحا حكومة دا كمان نغنيسو وح عدر أنا كمان بحنيس هذا الكأو مدحوينها قار بدن وشعب كي إسرائيل كم ذا أي أعريسا حكومة دا نتنياهو وحين الشيء يعني إنه كقول درستي إنه كدفاع إسرائيليين تا ويرك حماس فساعات وحاسد وكل كقول درست إن جرجر لجارسيو إيه دت كي كسر بركعي دين مجامل ديو دي وحنا الشيء يعني إن حكومة دا أي مدو حقبت كيدو أو وهو سيسيد وشيء جيو ruvidar oo ah nin ja profesoor ka ah jaamacadda talaviid wuxuuna sheegay in dadkii ee ka badbaaday dilka oo qaar ka mid ah ee uu daaweyn ku hayo hase ahaatee dadka uu ku sheegay kaxootiga ee israa'iiliyiinta ah ee ka soo barakacay goobaha ku teedsan marinka ghaza ayaa waxa uu ku sheegay in aanan wax gargaara la siinin ra-isal wasaaraha waddanka shiinaha liikwin ayaa sheegay shiinaha inay sii wadi doonto inay si buuxda oo xoogla u taageerto iiraan iyo madax banaanideeda iyo sidoo kale qarankaasi sharaftiisa wuxuuna sidoo kale aada uga soo horjeysanayaa in ciidamo kale ay faragelin gelay lahaweystaan waddanka iiraan arrimihiisa gudaha iraan ayaa dhankeeda rwasiirkeeda arrimaha dibadda xuseen amiir cabdulahyaan ayaa waxa uu sheegay in ururka xamaas ay diyaar u yihiin inay sii daayaan laba boqol iyo konton maxaabiisa oo ay xamaas gacanta ku hayso una soo gacan geliyaan iraan taa beddelkeedina la rabo haddii ay lix kun oo ah maxaabiis xamaas ay israaeil ka hayso iyo dagaal yahanada kale ee jabhadaha kale ee xabsiyada israa'eil ku xidran waxaa sidoo kale la sheegayaa ninkii hore u qaabilsanaa arrimaha dembiyada dagaalka ee qarmad midoode ee ah xaakin la yidhaahdo jeffrey robertson ayaa waxa uu sheegayaa in israa'eil iyo xamaas labadaba ay galeen ee dembiyo ee dagaal

مسؤول سراء وكاتر سن أورك حسب الله أي شيء جاي إن إن كل بلا بين إن أي تاجران مرنك إذا ما دع عالم كأردن أيس كلنا عمران وأي كسر جيستان فلسطينيين تقص عن كل كذا مسؤول كان أول إيراد الشيخ نبيل قاوك أو آه ماذا ها قولها أقص الرئي حسب الله أي شيء جاي حسب الله howlgalladeedai ugu dambeeyey ee ka dhacaya xuduudka ay caddayn u tahay in aynan khaasa keligeed dagaalka ku ahayn waxa uu ku sheegay dadka ama dagaal yahanada iska caabinta wada ee dalalka yaman ciraaq siriya iyo libnaan in ay sii wadi doonaan in ay taageeraan falastiiniyiinta la go-doomiyey naftooda iyo hubkoodana ku taageerayaan iyo dhiiggooda wasiir hore ka tiran ka tirsanaan jiray xukuumadda britain oo la yidhahda crispian plant ayaa xaqiijiyey in la xiray iyadoo lagu eedeynayo inuu geystay kofsi bayaan uu maser plant soo saaray ayaa uu ku sheegay in laba goor ay boliisku u yeereen oo ay su-aalo weydiiyeen waxaa plant uu sheegay in xaaladdaasi ay saddex wiig ka hor e la soo jeediyey eedeymo looga doonayay in lacag baada looga qaato blunt ayaa hore waxa u cambaareynayey xukuumadda israael in dowladda britiin ay ku taageerayso dembiyada ay ka gelayso e dagaal e d e ghaza sida laga soo xigtay wargeyska afka dheer ee dalka britain ka soo baxay o la yihahdo telegram ayaa cris waxa uu ku sheegay in dowladda britiin ay qayb ka tahay dembiyada dagaal ee ka dhacay ghaaza xisbiga talada haya xildhibaankan ka tirsan isla markaana ee gudoomiye la guddoomiye ka ah ururada u ololeeya falastiiniyiinta ayaa waxa uu barbar dhigay israa'iiliyiinta in dembiyada ay gelayaan uu la mid yahay midka rin waa gartay waayahay maxamed waan u soo laaban doonaa dabcan wararka kale ee caalamka gaar ahaan ethoobiya iyo macluumaadka kale ninka dadka ku leeyahay waddanka maraykanka lakiin aan dul istaagno qaybteena falaqaynta inta badan waxa aada loo hadalhaya waxay tahay duulaankii maanta ciidanka israeil ay qaadeen ay dib usoo laabteen oo khubradu ay leeyihiin xeelad baa ku jirta israa-eilna waxay ku doodeysaa dagaal baan qaadeynaa goor dhaweyta waxaa hadlay wasiirka gaashaaniga wuxuu leeyahay afar iyo labaatanka saacee soo socda waxaynu qaadi doonaa duulaan culus marka laba jeer inay galeen khaza ayna soo laabteen maxaa lagu macnayn karaa sida cad e duqaynta caalamka o dhan ayaa ka cabaadaya israa-eil ee bcad walba oo ka tirsan marinka khaza waqooyigaba ha ugu darnaadeen ayay burburisay sawiro cusub oo saxaafadda loo soo bandhigay oo satellyteka lagu qaaday ayaa muujinaya in daaro badan laga burburiyey deegaanada ku teedsan e xuduudka khaza oo weliba ay ugu daran tahay baala leeyahay waqooyiga waxaana sidoo kale la sheegayaa in labada goor ee isku dayga la sameeyey inay iska cabbin xoog leh ay timid taana waxaa la leeyahay waxaaa dhinaca maraykanka oo qeyb ka ahaa ee la talinta howlgallada ay israa'eil dooneyso in ay ku gasho haza ayaa waxaa la sheegayaa in hadda maraykanka dhankiisa uu soo dirayo sagaal boqol oo ka tirsan ciidamada maraykanka oo dheeraada waxa iyadana xusid mudan e dhinaca kale in

in laga yaabo inuu u diro deegaanada e ay ciidamadiisa ku sugan yihiin ee ciraaq iyo suuriya wa garta waayahay sbain waxaa la sheegay inay waddo qorshe nabadeed oo caalamiya oo ah in la helo xal nabadeed oo labo waddan ah waddan falastiinia iyo waddan israa'eilah oo si nabada daris u ah bal arintaas inooga warran caalamka waxa uu aada ugu kalo qaybsamay oo lagu kala fogyahay

iyo mas-uuliyiinta islaami jihaad ra ka tirsan in ay wadaan safarro siyaasadeed oo ay ku raadinayaan qadyaddooda in la taageero in ay hadda ku sugan yihiin dalka ruushka iyadaona aynan warar badan ka soo bixin waxayna e kulankooda ruushka ka horna ay kulan la soo yeesheen madaxa ururka xisbullah sheekh xasan nasrallah waxaa ayadana xusid mudan in hadalladan la xiriira إن لبد دولة ضد النساء ومدعوينها تركي جسوا وين أقولنا إحنا وصلي سيدو كلا ودم بدن أيادا بدك الريح يا وح أيادنا عجيب آه إن ودم دير رجال بيت كاو إسكولوحة قار كمدة إن, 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 إن أي حد الربع إن مرتجليا إن أي قوانا يا شر إلى مدة اللح بلود جدود لوجو جو, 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 جو الحاريو إن قد يدي لها المامي فلسطين يدولني مدود إن بورك على جفه dmaamd waayahay arin kaloo muhiima imika soo <laughs> baxaya raisal wasaaraha wadanka shiinaha waan u jeednay wxuuleeyahay iraan arimaheeda lama faragelin <laughs> karo muxuu ula jeedaa tan labaad <laughs> daawadashan hadaa u sharaxdo sababta wadamada ruushka iyo shiinuhu imika ay u bowdiawsanaaan u qaaweysanayaan oo ay leeyihiin waxaan taageerana ama ay lasoo cadcad yihiin iran

ay saaxiibo kasbato laguna casumo ururka briggs heshiisyo e dhaqaale ay la gasho waddanka shiinaha oo weliba ay siinayso shidaal ee dhanka e shiinahana afar boqol oo bilyan oo dollar inuu ku maalgelinayo wadanka iiran waxa ayadana xusid mudan inay heshiisyo milatari la gashay e labo goorna u tegey wasiirka e arimaha dibadda dhowaan وزيرك رمي الدبادي أنا أرى وزيرك قاشان لقى شيغو دالك الروشك مدحوينها اه اه روشك أنا أوتقي حرير كلا بدل إنا عنا بحوقي سنيو وحا إياد أنا وآنا ورباهين في القلبات كم مرنا مغنين إن اه كونغرس كا ودن كمريكن كا أي كسعطة يسنت دو ودن كمريكن كا داد أقل يا in la duqeeyo goobaha saliidda ee waddanka iiraan maadaama ururada ay barataarto ay hadda khatar ku yihiin e amniga israa'eil e waxaa iyadana xusid mudan in iraan ay waddo e in ay taageerto qadyadda falastiiniyiinta iyo e muddana ay barataaraysay e ururada e ka jira yaman ciraaq suuriya iyo xisbullah iyo kuwa ka jira dhulka falastiiniyiinta waxaa iyadana xusid mudan oo aanan ka gabbasho lahayn in iraan ay si joogto ah u aragto in waddanka israa'eil uu khatar ku yahay e in uu burburiyo xasuuq ba-anna u geysgo dadka falastiiniyiinta una aragto in dagaalkii la qaaday bisha oktoobar toddobadeeda uu ururka xamaas gaaray guulo waaweyn iyadoo taa la qarinayo in britiin faransiiska iyo maraykanka iyo dalalka kale reer galbeedka ay si toosa u taageerayaan shiinaha marka waxa uu caddeeyey in waddanka iiraan in hanjabaadahaas iyo waxaas ka dhan ah inuuna u dulqaadan doonin waxaana muuqata s xulufaysiga in iiraan ay kasbatay saaxiibo waaweyn oo ay ka mid yihiin ruushka iyo shiinaha reer galbeedkii muddada dheer isu gaashanaya ee qoqobika ku hayay waxaad mooddaa in hadda iraan ay gacanteedana xoogeysanayso mowqifkeeda iyo madax banaanideeda iyo muddo dheer ay waddana ay ku taagan tahay horumarna ay ka gaartay in ay agabkeeda milatari ay so khatarna hadda ay ku tahay sida khabiirada reer galbeedka u dhigayaan hadii uu dagaal dhaco dhex mara maraykanka iyo iiraan inay noqonayso iiraan inay khasaaro weyn u geersato danaha maraykanka uu ku leeyahay gobolka bariga dhexe waa garta danahaas annagoo ka raacayna maraykanku waxay caawa ku dhawaaqeen sagaal boqol oo ciidamo hor leh inay keenayaan bariga dhexe waxaana arrimahan ay ku soo aadayaan iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay duqeyma lagu hayeyey saldhigyada maraykanka

toddobada octoobar siday u dhaqma jirtay inayna u dhaqmi dooniin wixii ka dambeeya toddobada oktoobar examaasna ay muuqato inay weli mowqifkeeda ku taagan tahay isna difaaceyso marka laga gudbo inay dhibaato xoog la gaarayso dadka rayidkaah oo ilaha madaxa bannaan ee dhexdhexaadkaa oo ka socday qaramada midoobe iyo hayada hay-adaha laanqayrta cas iyo bisha cas iyo mas-uuliyiinta waaweyne qaramada midoobe u qaabilsan arimaha bini aadanimada

waayo maxamed maxaa kaloo ugu waaweyn wararka caawa marka laga tago arimahaas dagaalka kasa iyo xaaladda bariga dhexe dhanka etoobiya iyo dhanka maraykanka dhowr w war baa ka jira bal iloo guudmaro wararkaas wararkaas intaanu ku guudmarin waxaa ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan ee caalamka ka jira oo isha lagu hayaa dooda ka socota golaha guud ee qaramada midoobe oo ah dood ay isku xuquuq yihiin dhammaan boqol iyo lixdan iyo saddexda dal ee cod e dal

waxaana warkaasi xaqiijiyey baa la leeyahay ra-iisul wasaaraha waddanka e etoobiya abiy axmed ee dhowr maalmood ka hor hadal uu jeediyey iyadoo ay soo baxayaan walwal la xiriira in dowladda etoobiya laga yaabo in ay meelo ka mid a u hanqaltaagayso ee badda cas ee hadal laga sii daayo telefishinka ayaa abiy waxa uu ku sheegay in etoobiya ay si nabada kula noolaan karto dalalka kale ee ku yaalla bariga dhexe e hase ahaatee u baahan tahay deked ee ayadoo si nabada u maraysa in ay isfaham iyo waxwadaag ay la geli karaan ee dalalka kale etoobiya oo dadkeeda u gaarayo boqol iyo labaatan milyan ayaa waxaa la leeyahay deked malaha waddamada dekedda leh ee badda cas ku teedsan waxaa ka mid a eritreea iyo jabbuuti waxaana la sheegayaa in e etoobiya ay u hanqaltaagayso inay si nabada dalalkaasi ula wadaagto inay dekadahaasi la isticmaasho meeshan waxaa cajiib ah inaan lagu soo hadal qaadin soomaaliya dhanka kale e ciidamada e kaydka ah ee maraykanka ayaa nin askari ah oo ka tirsanaan jiray ciidamada keydka ee maraykanka ayaa loo doondoonayaa dil wadareed siddeed iyo toban qof ah iyo saddex iyo toban kale oo dhaawaca ka dib markii magaalo la yihaahdo lowiston ee ka tirsan gobolka main uu ka geystay boliiska ayaa waxay sheegayaan inay soo saareen warqad ninkaasin lagu soo xirayo uo magaciisa laaaad robert card waxaana la leeyahay sideed qof dilkooda ayaa lagu haystaa weerarka uu geystay waxaana sidoo kale la sheegayaa in dadka magaaladaasi degan oo ku dhow nis milyuun in looga digayo in ay iska ilaaliyaan inay bannaanka u baxaan haddeay wax laga shakiya arkaan inay boliiska taleefon usoo diraan

مجال جدا لجوجا بتي قرشة سدا كلا أو روش كمغنا يمد لجوجا بتي مجال هذا كوبنهاجن وحاسد أو كلا الشيء جا إن عدة هاي كلن كستو أو لا أو أو روش كمغنا يعني إنه وحتر وين يلا دورين سيدو أو الشيء جا يسوا هو إن ده فاين كوا وزارة عريمة هذه بدأ ودن كروش كماريا زخروفة. وياه.

waa imara lactury homes limited halkii aad degaysiiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo waa himiladaade ku soo hiro imarad luctury homes limited anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd haddaba kaalay hoyg ka carbuuno imara luctury homes limited hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa nairobi ee ha ka maqnaan imara luctury homes limited halkudhigga imarad luctury homes limited waa hoygu waa muhiime hanti yeelo xafiisku waxau ku yaallaa lenana ruod hillingam nairobi kenya kala xiiir telefoonadashaashada kaaga muuqda